haweeneyda magaceedu waxaa la yiraahdaa Zenaya xilliga ay sheekadan qabsanaysay waxa ay haysatay hal wiil oo aabihiis ay kala tageen ayadoo isleh waa aad heshay oo internetka ayaad ka heshay qofka inta noloshaada ka dhiman aad wada qaybsan laheedeen ayaa ugu dambeyn waxa ay ku noqotay dhacdo ay nafteedaba kala baxsato ku soo dhawaada Isniin iyo internet assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan soo dhawaada mar kale ku soo dhawaada muuqaal kale walaalkii saaxiibkiin cismaan oo soo yimid channelka Oso Pro mar kale waxaan leeyahay ku maasantay sida marba aad ula socotaan muuqaalada aan channelkan ka soo deyno sida mar walba aad ula gareynaysaa oo share gareynaysaa qofkii cusub ee channelkaadu ku soo biiray subscribe gareeyayna waxaan leenahay aad iyo aad u maasantahay soo dhawow maanta sida u jeedin waxa waa banaanka fadhiya mararka qaar banaanka aniga soo doonto mararka qaarna isaga soo doonto markuu isaga soo doonto waxa waa maanta oo kale waaye sababtoo ah waxyaabo kale oo barnaamijyo kale aniga aan sameynay ayaa jiray haddana waxa laga maarmaan ahayd markaasi in barnaamijkani aan idin soo gudbiyo oo labadii jeer ugu dambeysayna aan ognahay yaani waxyaabo dhaceen ama sababo dhacay darteeda in isla maalintii aan ugu talagalnay Isniinta ah oo maaragtay uga dawmaro oo aan ka dhigno markaasi inaan talaado soo deyno marka waxaan isiri muuqaalka aad u doono ha ka yara raage laakiin hiyoona ka baaqanin insha Allah haddii kadibna sidaas ayuu inoogu sii socon doonaa okay mid kale waxaan fariyaa meel banaanka ah jawiga marka waa mid dabeel leh sidoo kalena yaani wuu isbedelayaa mar iftiin marna mugdi sidaad arki kartaan marka sida ugu macquulsan aan sameyn karaan sameynayaa muuqaal ahaan iyo cod ahaanba marka wixii intaas ka baxsan oo awoodeyd ay noqon weydo waan idin kara algelinayaa okay sheekadan waxay ku bilaabanaysaa haweeneyda magaceeda sida ordhacan ku soo sheegnaba la yiraahdo Zenaya Barnett haweeneydan waxa ay haysatay xilliga ay sheekadan qabsanaysay hal wiil dadiisuna ay ahayd 5-4 meelahaasi waxay isla ahayd ama ay aad u xiiseynaysay sheekada ama shukaansiga dhanka internetka mid ka mid ah applicationada lagu kulmo ayaa waxay iska barteen marka ninka You said he almost seemed like the dream guy. We talked about everything. Ninka markay kulmeen kadib waxay bilaabeen inay sheekaystaan sida uu sheekaysanayaan day yani sheekadoodu markii dambe waxay isku bedeshay markaasi inay kulmaan. Kulankii iyo wada sheekaysigii kadib adiga way sii dhaxgalay markii dambe xitaa waxay noqon jirtay in wiilkeeda yar xitaa ay isbarto ninkii oo ay u barto sida yani waa nin ay isguursan rabtaan ama isku fiicantiin oo kale. Marka maadaama isan ahayn xilligaasi laba qof oo wali isla degay oo isku meel ku nool waxay ahaayeen macnaha laba qof oo wali internetkii ama meeshii iska barteen inta badanna ka sheekaysto kulamadooda caadiyan waxay ka dhici jireen ama banaanka noqoto ama mid ka mid ah labadooda guri midkay noqotaba adiga way kulmi jireen And I said no, you should have been honest with me. Maalin ayaa waxa dhacday markaa labadooda oo ku wada jiro gaarigiisa ayaa isaga maaragtay waxa soo wacday qof kale oo dumar ah. Qofkii kale markii ay soo wacday kadibna way taleefankii la qabsatay oo way fiirisay adiga kadibna waxa noqotay markaasi qof ay wax ka dhaxeeyeen. Markii taas noqotay kadib markaa ayadu way xanaaqday gaarigii ayay uga degtay. waxay noqotay markaa isagana day inta wixii ka dambeeyay inuu raadiyo si uu u soo raali gareeyo wax badan oo isku dayay uu soo wacay taleefanka kama qabaneyn wax walba uu sameynayay kama aysan ogolaan markaa inay raali gareyntaas ka qaadato markii ilaahay message sheekada markii ay marayso wax walba markaa waxay yihiin laba qof oo yacni xiriir uu ka dhexeeyey oo midkood yacni kan kale intuu qalad ka galay ama sidaas u arkay oo haddana midka kale isku dayaa inuu raali gareeyo yacni sheekada markaasi meesha ayay maraysaa okay kadib markaa waxaa sii socotay markaa inuu ninkan uu weli rabo inuu gabadhan u raali gareeyo oo xitaa ma aragtay taas waxay ku qaadatay yaliiri habeen oo dhan inuu gurigeeda uu hortaagnaado ilaa waag uu ka baryo oo taleefan oo ka wacayo yacni intaasi dhan sameynaa And then that's when he placed the ladder claim through my window because I wouldn't let him in my house. Adeeg ugu dambeyntii gabadhii ninkii way la hadashay markii ay la hadashayna de yani waxay u sheegtay inaysan karaali ahaanayn adeeg waa isku sii xanaajisay adeeg wax saas u eeg isagii wuu xanaaqay markii uu xanaaqan wuxuu ku yiri hadii adiga aad dhila kulmin yani ogow cunigaaga ayaa wax yeelanaya You do what to my son? You say you go to markaas ay ayadana day ayadoo dhankeeda ka canaaqsan ay leedahay yani maxaad ku sameyn kartaa maxaad ku sameynaysaa wiilkaaga oo isna yiri markaasi waan dili doonaa wiilkaaga markii ay aragtay in xaaladda ama sida uu ninkan u hadlay inay serious tahay ayaa markaa waxay istiri bal markii ugu dambeysay ninkani la hadal oo meel ku kulma waxay ku balameen meel meeshii gaarigeeda ayay ku tagtay markaa markii ay tagtay meeshii uu taagnaa wax markaasi uu soo galay gaarigeeda ayaana markaasi wuxuu noqday meesha ay ku kulmaan kadib markaa hadalkiisu ayuu bilaabay ayadana waxay u sheegtay in waxaasi aysan diyaar u ahayn Are we still gonna be together? Are we still gonna be back together? And I said no markaas ayay ahayd ninkan marka intuu xanaaqay
oo yaani ceeji uu ku dhageeyay gabadhii. Thumb in my throat and that's why I still have the mark to this. Marka xaaladda ayaa ma aragtay markaasii meel daran gaartay oo intaas marka xaaladda markay mareeso wali waxaad ku qiyaasi kartaa macnaha qof de waxa sida uu isaga rabay intuu u waayay yaani waxaasi qaraar ama dabeecad xumo ama yaani qaab dar u dhaqan ay ka keentay balse wax walba waxay isbedeleen markaasii kadib ayadoo sidii ay tahay degaarigii wada lucanaa meeshana maadaama ay tahay meel banaanka ah waa laga soo gaaray gabadhii sidii ayaa lagu badbaadsay isagayna waa la xiray markaa markii isaga la xiray ayaa ma aragtay de waxaa lagu xukumay ama lagu qaaday kiis dambi ah yaani qof oo qof yaani dhibaateenay ama yaani isku day dil markaa inta dambiyadii wixii isaga lagu qaaday kadibna waxay noqotay markaa in isaga la baaro gurigiisa iyo wax walbana sida ay u ahaayeen ninkii ayaa markaasi waxaaba ku soo baxay inuu ahaa markaasi nin dembiile ah oo qofkii ugu dambeysay uu dilay ay tahay haweenay oo weliba ii sheeg adiga madow ah da'deeduna ay tahay 29 sano jir. Rapist accused of killing 29-year-old nurse Samantha Stewart last month and luring a number of women. Waxaa intaas ka horeysay aydana sidoo kale gabar kale aydana inuu guriga ku heystay oo aydana sidoo kale uu kufsaday oo kadibna markaasi uu dilay. intaas wixii ka dambeeyay markaa isagana markii la sii baaray oo wixii dhan banaanka loo soo dhigay ayaa haddana waxa uu qirtay isagana yacni gabdho kaleba inuu sii dilay oo tiraahaan adiga ilaa 6-7 marka la isku wada daran gaarayaan gabadhii markii ayay waxay ka noqotay markaa shalay. You never wake up one day and be like my boyfriend that I'm dating is going to try to kill me. oo waxa ay ogaatay oo dib ay ka ogaatay ninkani yacni waxyaabaha intaasi uu rabay inuu raali gareeyo oo waxaasi dhan uu ku sameeyaba markaa ma ahayn jecel uu ayada u qabay oo mar wuxuu islahaa yacni goolkaaga ka gaar oo ah inaad gurigaaga aad geysato disho ama habkii yacni kuwii hore aad marisay aad marsiiso marka ugu dambeyn ninkii waa la xukumay sababtoo ah hal dil maahan laba dil maahan ilaa dhowr dil maadaama lagu helay intuu qirtay inta lagu qabtay dartoodaba yacni waa la xukumay oo xukunkiisana wuxuu noqday markaasi mid aad u dheer marka ugu dambeeya gabadhii sheekadani ee qabsatay ayaa dadka waxay uga degaysaa ay leedahay macnaha waxa kombiyuutarkaasi ka dambeeya adiga marnaba ma garan kartide yacni mar waliba maaragtay dee ha ku kala soonaan marka qof waliba wuxuu isaga wax ka arka ayuun buu ka sheekeeyaa ama maaragtay dee dhibaataha kasoo marta ama farxadha kasoo martee kolley dad badan way jiraan markaa internetka dushiisa intay iska barteen oo maaragtay dee nolol qurux badan markaasi meesha ka sameeyey sida sheekooyin iyo waxyaabo kale oo aan soo qaadan doonaba dhammaantiin waa maadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen insha allah muuqaalkan maanta karaana noqdaa xoogaya rafrafnimo ayaa ku jirto taasna waxaa ugu wacan degdegsiimada iyo inta ay iga tahay yuusan keliya baaqanayn dhammaantiin waa maadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen insha allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxa idinkaga tegaya nabad.